waa qof aad waqtigiina inta badan siisaan. aniga waxaan maanta dib ka sheeganayo ama aan ka cabanayo waana sheegi doonaa magaciisa mid aan qaranayo. waxaa aad mucjiso u ah in laba rag ah ay isku qabsadaan hal dumar. waa sheekada u dhaxaysa Haykal iyo Cabdalla Roy oo ka ah baraha bulshada dad caan ah. waxaa jirto arrin baryahan ka jirta baraha bulshada taasoo ah in gabadhan uu Cabdalla Roy uu hore u qabo jiray oo qodbisir isku qabo jireen kadibna hadda uu xaaskiisa dib u guursaday Haykal. taasi marka laga soo gudbo waxaa aad u ceeb ah in laba rag ah isku qabsadaan hal gabadh ah. arrinta jirta ayaa ah in Cabdalla Roy uu sheeganayo inuu gabadha ay uur u leedahay caloosha ku sida cunugiisa. dhanka kale Haykal ayaa ah hadda mid ka ah gabadha mid ka qabo oo asagoo weli la tusiyay cadeynta guurka in Cabdalla Roy uu yahay ninka qabo gabadhani. waxaa jira arrimo fara badan oo lisla qaaday dhankaasi baraha bulshada, laakiin xaqiiqda jirta ayaa ah in Cabdalla Roy uu si toos ah u cadiyay gabadha hooyadeeda iyo weliba Haykal oo si live ah khadka u saaran inuu Cabdalla Roy uu cunugaasi asaga dhalay, weliba cadeymo fara badan uu keenay. balse daawadayaal dhageysta kool ay ku wada hadlayaan Cabdalla Roy iyo Haykal iyo weliba gabadha hooyadeeda. Cabdalla wixii maanta ku wadanay muhiim sheegay walaal. way ku dhigeysanaysaa walaal horta walaal dhageysta cunugaas horta waa cunugeygii gabadhii waa mixsaday anoo mar badan isku dayay inaan guursado oo yani familkeeda xaggeeda iyo ogolaan weeyaan. waa imaaday Hargeysa waa first day ayadoo period ka qabaysatay markaas dasana xilliga caadadeeda ay ahayd ka qabaysatay aan labada ismarsanay gabadhaas almost 15 days kaas ay joogay waa isla joognay ma garanaysaa hotelka ugu imaanaysay adina waa ogeed waa ka dhareegsanayd Haykal waxaadan ogeyd saaxiib ma jirin waa ka warqabtay gabadhaas inay jamaan qabay markaa walaalo wax walba waa lagu soo socodsiinay sharma isha magaciis cunugii kale sharmaarka iyo dadka hotelka way kula soo socodsiinay jamaan qabay markaas waxaan ogaa inaad qabtid oo meel la degantay walaalo qudbasliyaad ku qabtid walaal Cabdalla ma la isoo waxyooday walaal walaal waa tii hotelka aad booqateen oo lidin yiri gabadhan say ku imaan jirta gabadhan warqad mehra keensata adoo guursanin ay ahayd saaxiib wallahi billahi tallahi dawlad ma ogeyn arrinkaas mad guursan lahayn ogeyn Cabdalla adiga horta waa khaldantahay haday saas jirtay inaad adeeradeed u sheegtay ahayd adeeradeed waa isku dayay adeerkeeda waa xasuustaa wallahi aniga codii soo duubta aniga ya ani maxaad codii ku soo duubta waxaa arin lala yaaba ah in ay isku qabsaan laba qof oo baraha bulshada aad iyo aad looga yaqaano. weliba Cabdalla Roy wuxuu ahaa nin ka ah qaybta TikTok ulmada TikTok ka ahaa. subxaanallah, Cabdalla Roy ayuu cadeeyay in gabadha hooyadeeda oo joogta ay Cabdalla Roy cadeeyay in gabadhaas ay uur ay u leedahay, weliba intuu Haykal guursanin ka hor ay ku basreed isku qabeen ama xarag yani qarsoon isku qabeen. subxaanallah, gabadha ayaa wuxuu yiri Cabdalla Roy ayuu sheegay in 15 maalmood hoteelada kamid ah oo magaalada Hargeysa ku yaala uu gabadhaas uu ku qabay. weliba wuxuu ku sii daray oo cadeen buudaca gabadha ayadoo markaas caado ka soo qabaystay ayuu yiri waan guursaday ama waan isku tagnay. wuxuu cadeeyay Cabdalla Roy in ubadka meesha ku jiro uu ubadkiisu yahay ama cunuga meesha ku jiro inuu cunugiisu yahay. subxaanallah, waxaas waa arin ugu cusub oo weliba Soomaalida ku cusub in la isku qabsado gabar nin hore u qabay oo haddana nin kale sii guursanayo. arrintan ayaa ku noqotay Haykal lama filaan oo weliba wuxuu cadeeyay in gabadha markay Mareykanka tagtay la soo hadleen Cabdalla Roy iyo weliba Haykal in la soo hadleen gabadha. subxaanallah, hooyada ayaa cadeysay ayna tiri maxaa iigu sheegi weysay in aan gabadhan adiga uur aad u yeeshay ama aad qabto kurbasreed aad ku qabto. Cabdalla Roy ayaa sidan ku jawaabay, wuxuuna sheegay in gabadha loo diiday weliba cideeda ka soo doonay oo u diinay adeeradeeda. subxaanallah, hooyada ayaa ku dacwootay saldhig ku yaala magaalada Hargeysa, taasi oo Cabdalla Roy waxba looga qaban karin inkastoo uu joogo magaalada Muqdisho. Cabdalla Roy markaas yani waa ka soo cararay Hargeysa markii uu ogaaday inuu gabadha uur u yeelay, dadkeena ay u diideen inuu asaga gabadha guursanayo. Haykal ayuu ku marmay ama hadda ku doodaay inkastoo uu yiri gabadha ani maan ogeyn inaad aad qabtid, haddaan ogaan lahaa maan guursadeen. Haykal ayaa arrintaas ku taagan. subxaanallah, Haykal ayaa hadda arrinta lama filaan ku ah maadaama kaga baxday meesha qarish waqti iyo weliba
xaaskii ugu horeeyay oo heykal uu guursaday ayaa saa noqotay. hadda arrinta waa arrin yacni soomaalida ay la yaaban yihiin sababtoo ah waxaa meesha ku jiro cunug ama ubadaa meesha ku jiro. ubadkaas soomaaliya waxaan dhihi karnaa Cabdalla Roy ayaa iskale ama heykala iskale. haddii labada dhinac la fiiriyo waxaan oran karnaa in qaladka uu lahaa heykal, maadaama asagana uu ku doodayay maan ogeyn, aniga haddaan ogaan lahaa maan guursadeen. subxaanallah. hooyada gabadha ayaa lama filaan ka taagan arrintan. maalmaha dambe arrintan waa la qarqarinayay, laakiin hadda xaqiiqda ayaa banaanka imaatay, taasi oo cadeeyay Cabdalla Roy inuu yiri cunuga oo meesha ku jiro waa cunugayga. laakiin waxaan la yaabanahay ama lama filaan nagu noqotay cunugaas qofkii la siin lahaa, maadaama Cabdalla Roy la ogeyn cunugaas inuu asaga dhalay ama xaragiisa la ogeyn uu qarsanaa. hadda waxaa la ogayaa xaragga la ogayaa waxay tahay kan heykal. subxaanallah. heykal ayaa leeyahay saacadan waa carar lama filaana. heykal waa carar lama filaana ku noqotay arrintan sababtoo ah waa xaasku uu guursaday ama ubad inuu loo dhalay uu rabiba. gabadha waxaa la yiri ubadee oloosha ku wadaa, kaasi uu sheegtay Cabdalla Roy inuu asaga uu dhalay, yacni cunugiisana uu yahay. gabadha ayaa hadda ay sheegtay in labada dhinacba meel ay iida ku aada ay lacsan tahay sababtoo ah Cabdalla Royna waa ka tegay, heykalna waa ka tegay. subxaanallah. halkaasna waxaa meesha ku jira ubadaa meesha ku jira. ubadkaas ma waxaa la oran karaa Cabdalla Roy ayaa iskale oo asaga ha loo tuuro ama haddii asaga ha loo dhalo. subxaanallah. arrintan waa arrin ugu cusub oo diinteena aan banaynin, aan ogeyn, oo anaga yacni soomaalida dhan ay la yaaban tahay. maalmahan dambe oo baraha bulshada aad iyo aad u socotay, maalinba maalintii ka dambeysa waxaa soo baxaya caddeemo fara badan oo lagu xaqiijinayay arrintan. subxaanallah. waxaan oran lahaa aniga ama aan idin weydiin lahaa dadka daawadayaasha muuqaalkan daawanayo in arrintan lala yaaban yahay oo weliba soo kala saartaan, idinka commenti kusoo kala saartaan sababtoo ah waa wax lala yaabo oo weliba nagu cusub oo anaga aan arkin horeyn u dhicin. waa kan nala dhageysta muuqaal ay kaga hadlaysa gabadha ninka dhibaatada uu u geystay oo weliba dhibkan u geystay. waxay kala cadeysay in laga yaqaano qofka dhibaatadan ay u geystay in uu yahay nin laga yaqaano baraha bulshada oo weliba soomaalida aad iyo aad ay u daawadaan oo ixtiraam iyo wax walba agtooda ku leh. subxaanallah. nala daawada muuqaalkan. waa qof aad waqtigiina inta badan siisaan. aniga waxaan maanta dib ka sheeganayo ama aan ka cabanayo, waana sheegi doonaa magaciisa. mid aan qarinayo ma aha. qofkan 2016 April ayaan isbaranay. 2016 bishii afraad 2016 bishii afraad ayaan isbaranay. aan isbarano qof wuxuu ahaa aan daacada malaynaayeen. qofkaas aad ayuu ii soo jiitay. waxa uu ahaa qof aan si aad ah u aaminay. wuxuu ahaa qof aan kalsooni buuxda siiyey, walowna isku wadan joogin oon kala dheerayn, balse laakiin qof aan aad u aaminayay ahayd. qof mas-uul aan u arkayay ayuu ahaa. qof aan isiri qofkan hodanay